habeenimadii xalay waxa hotel show ee konfurta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad bilan oo boqran oo si maqam sharay ku dhahantahay loo soo abaabulay isla markaasina ujeedkeedu daarantahay taageerada musharaxiinta xildhibaanada oo horka ayaa xildhibaanka guud ee gobolka oo lagu sharaxan xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan Dr. Cabdiqani Maxamed Aadan oo astaanta soo tahay calaamada miisaanka waxaana weelinay xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka Bakii iyo Boorama oo kala xildhibaan Maxamed Ismaaciil Habane oo astaanta soo tahay 304 xildhibaan Maxamed Axmed Caateeye oo astaanta soo tahay 306 xildhibaan Muqtar Ibrahim Aare oo astaanta soo tahay 308 xildhibaan Carab Xasan Cabdullaahi Carab Dheer oo astaanta soo tahay 303 waxana badiba kala soo qayb galay munaasabada lagu taageeray murashaxiinta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Hawdal uqaal wax kara duqeyti haldoor culimowdiin aqoonyahan dhalinyaro haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeynba waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabada lagu taageeray murashaxiinta dhalinyarada iyo reerka iyo odayada waxa laf dhabar u yahay haweenka hadaanay haweenku codaynin haddaanay haweenku hanti ururin haddaanay haweenku daba soconin haddaanay xildhibaanada riixin innimadiina kaftanka waa laga heli doonaa waa laga heli doonaa insha allahu ma rajaynayo in laga helo annagu ka xisbi ahaan kelmadu baan idinku leenahay dhiirigelin baan idinku leenahay laakiin codka iyo dadaalka iyo hawsha dhanba idinka idin taalaa waayo waxaan ka shaqaynaynaa waa dimuqraadiyad reeraysan ma ka shaqaynaynaa maaha dimuqraadiyad caadiya waa tu reeraysan haddii reerku ka haro innimada waxba xisbiguma soo saari karo cidda codka laga doonayay codka inay bixiso la doonayaa ee inay xildhibaanadeena soo saarto la doonayaa waa idinkaya caruurtiinna dhowrka cishee inoo hadhay isbarta israatada waxa laydinka doonayaa inaad u dadaashoon oo aad u xadhka xidhataan oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ayaa la doonayaa islaana inay tood bariiska laaqato saaniha u fadhiisanay sidii hore maaha xabada codkii gacantaada ku jirtaa meeraysi maaha waa mid midku sidaysaa u soo baxo leenahay rag waa geed sarawaabe dee guntiga dhiisha iskaga dhiga codkeennu waa meel sow maaha codkeennu waa meel sow maaha miyaa layna fadhataysani insha allah ibnay kariim guulle guulle waxaan doonaynaa ololihii baa lagu soo foodle qaybtiina way bannaan tahay inaad isku tagtaan ood guddi samaysataan ood xarumaadka ololeysaan samaysataan oodna soo garab istaagtaan baan jeclaan lahaa insha allah gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi taageerayaashooda uga mahadnaqay isla markaasina halkaasi ka hadlay xildhibaanka guud ee gobolka Hawdal lagu sharaxan xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan Dr. Cabdiqani Maxamed Aadan oo uu heliyo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Habane waxaa lagu kala qadinayaa ee muxuu ahaa dadku ku tegayaan waa farta oo ah halkaad maqlaysaan halkaasina waxay u baahan tahay maalin bay leedahay iyo maqaam iyo madal waana 2023 aad u maqlaysaan waxaa xildhibaanka mustaqbalku anfacaya waa ubadka aad dhasheen iyo kuweydii ku jira kuwaasaa la odhanaya waa maxay ninkan balaa xildhibaankii laakiin haddii aad xildhibaanadiina soo saartaan waxaad noqonaysaan dad sharaf leh oo karaamo leh oo la ixtiraamo oo fadhiga looga kaco oo la ilaaliyo annaguna haddii aan ku guulaysano doorashada waxaan ku dadaalanaa inaan wax idinla qabanno wax kasta oo suurtagala ballanteennu waa maxay ballanteennu waa 2030 suxufi cisqi mm tv magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal.